xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa soo saaray war muurtiyeed ku saabsan xeerka booliska ee Soomaaliland. Xisbiga wadani isagoo og inay jiraan xeerar badan oo aan la dhaqan gelin tan iyo inta uu xilka qabsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu maanka ku hayo muhiimadda ballaaran ee xeerka booliisku u leeyahay dalka iyo weynimina dadka reer Soomaaliland. Waxa uu u arkaa wax ka beddelka xeerka booliiska ee la horgeeyey golaha wakiilada inay tahay bilownimada keligii talis iyo welima dastuur jebin ah oo ay meegan tahay dowladda Muuse Biixi Cabdi. Xeerka booliiska ee hore ayuu golaha wakiiladu u diiday soo jeedinta xukuumadda, isaga oo goluhu ku ansixiyey aqbaliyadda 3 meelood oo 2 ah, taas oo ka dhigan in xubnaha goluhu ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay abuurista booliis hufan, haye sare leh oo la jaan qaadi kara dastuurka casriga ee Soomaaliland iyo welimada horumarka ummadeed. Jeedinta booliisku waxay si cad uga soo horjeedaan dastuurka ummadda reer Soomaaliland, codka buuxa ee dhan 79% ay ugu codeysay. Qodobada dastuurka ah ee soo jeedinta xukuumaddu ay jabinayso waxaa ka mid ah qodobada 103-aad, 104-aad, 104-5-aad iyo 108-aad ee dastuurka. Soo jeedinta xukuumaddu waxay saameynaysaa 9 qodob oo ah dhammaantood kuwa ilaalinta shacabka. Sidaasi darteed waxa uu xisbigu u arkaa in la doonayo in la banaysto daadinta dhiigga shacabka, burburinta hantida ummadda, iyo welinimada xadgudubka xuquuqda Ilaahay siiyay dadka, sababtoo ah soo jeedintu waxay ogolaanaysaa sababka koowaad in booliisku xabad la dhici karo dad aan huwaysnayn, taasoo xeerka booliiska ee la hubo in la beddelo uu diidan yahay. Qodobka 2-aad, in laga dhigo booliiska ciidan militaris, si ka soo horjeeda qodobka 103-aad iyo 104-aad oo si cad ugu tilmaamaya in ciidanka qaran uu ka duwan yahay ciidanka booliiska. Iyo qodobka 104-aad uu sheegay in maxkamadda ciidanka ay gaar u yihiin ciidanka qaranka oo aanay hoos imanayn ciidanka booliiska. Waxaa la wada ogsoon yahay in rajiibkii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahaa uu ka dhigay booliis hay'adda militariga ee sanadkii 1927-nadii, balse shacabka Soomaaliland ay ku gaar yeeleen militariga difaaca qaranka halka ay booliisku xil saareen ilaalinta nabadda, sida qodobka 13-aad iyo welimo 104-aad qodobka 104-aad ee dastuurka. Sidaasi darteed booliiska Soomaaliland waxaa dacwadihiisa shacabka dhinaca ka yahay awood u leh maxkamadda caadiga ah ee dalka. Dadka reer Soomaaliland marna ma ogolaanayaan in dalka lagu soo celiyo nidaamkii militari. Qodobka 3-aad, in meesha laga saaro guddida madaxa bannaan ee xeerku u abuuray in looga cawdo booliiska, iyada oo aan ogahayn cabasho badani laga qabo booliiska ayna yihiin bani'aadam shaqaahaya oo gafi kara. Waxaa daruuri ah in la helo cid looga caban karo booliiska. Sidaasi darteed in laga saaro meesha guddida madaxa bannaan ee cabashooyinku waxay u fasaxaysaa booliiska inay sameeyaan waxay doonaan iyada oo sharci qaban. Qodobka 4-aad, inay booliisku xidhi karaan ciddii ay doonaan isaga oo aan amar qabasho haysan, arrinkaas oo ku ah gef iyo welimina dastuur jebin cad. Qodobka 5-aad ee dastuurka oo sheegaya ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan amar dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo ku saabsan ku soo saarin garsoorka awoodda u leh. Sidaasi darteed xisbiga wadani waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda inay joojiso dastuurka iyo welimina xeer jebinta oo ay ixtiraamto dastuurka dalka iyo welimina inay horumar ku samayso booliiska Soomaaliya korriink oo ah hay-adda muhiimka u ah korriinka dhaqaale, nabadda iyo welimina ilaalinta xeerka. Xisbiga waxa uu baaqayaa golaha wakiilada in ay isgarab taagaan xeerkii ay hore u ansixiyeen iyo welima dastuurka Soomaaliland ee ay u dhaarteen ilaalintiisa, oo mas-uuliyad saaran golaha inay ku dabagalaan dowladda inay fuliso xeerka dalka ee goluhu ansixiyey, maadaama oo xeerka booliisku ee goluhu ansixiyey sanad ka hor ee aan la dhaqan gelin. Waxaa golaha ka codsanaya in dowladdu ku amraan inay xeerka fuliso oo ay ka noqoto soo jeedinta dastuur jebinta ah. Waxaa war-saxaafadeedkaasi ku saxiixnaa xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Suhaib Shafiic Maxamed, Star TV, Hargeysa.